anigoo ah boqor axmed iimaa warsame waxaan doonayaa inaan wareys yar oo maogtahay siiyo bulshada reer somalilan hadday tahay madaxweynaha cusub iyo hadday ay tahay waxgaradka iyo siyaasiyiinta arrintaasoo ah somalilan doorasho ayaa laga galay 13 bishii 19aad ee noofembar oo saddex isbiqaran ay ku tartamayeen. Doorashadaasi waxay lahayd dhibteeda xasaasi bay ahayd. Xisbi walbana wuxuu ku dadaalayay inuu isagu xukunka qabto nasiib wanaag. Labadii xisbi ee kale u cudiyo waddani kumay guulaysan amaba ha ka biya diidaan waxaa taladii dalka gacanta ku qabtay madaxweynaha maanta fadhiya kursiga Muuse Biixi Cabdi. Xasaasi iyo wax ay ama ka biya diidaan xisbiyada kale haddana waa la ogolaaday oo xisbiga waddanina uu ku ayiday. Waxaa dhacday shaqaaqo markii doorashada habeenkii natiijada la sugaya ka dhacday magaalada Hargeysa iyo Ceergaabo iyo Burcaba. Arrintii dad badan oo ama culimo leh ama aqoonyaan leh ama waxgarad leh gudaha dibadba waxaa lagu baaqiyey war waddankeena aynu nabadda ilaashanno, aynu waddanka badbaadino. Tii waa lagu guuleystay. Xisbiga waddani iyo taageerayaashiisa iyo mas-uuliyiintiisna way yeeleen wixii ama hadalladii bulshada Somalilan iyo waxgaradka. Haddaba waxaanu qaadan lahaa oo iminkan halkan igu kaliftay inaan ka hadlo habeenkaa dhibtii dhacday in maanta oo 2 bilood oo wax yarli ay ka sokeeyeen inta xafada ayada lasoo galo dhallinyarada ayadii lasoo urursado la yidhaahdo berigii ayaad sameecad xafiis u leeyahay xisbiga kulmiyaad kala baxdeen oo saldhigga ay ku xidhxidhan yihiin maxkamadna aan la horgeen shan cishan ay iminka ay xidhan yihiin rag kalena la doondoonayo. Arrintaas waxaan u aragnaa weliba markii aan saldhigga tegay ee laygu yeedhay raggan dacwoonaya caaqilkooda iyo raggii lahaa dhibanayaal baanu nahay ay noqdeen faamiliga uu ka soo jeedo madaxweynaha maanta talada ee dalka ayaa mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan u qaadan waayay arrintii. Waxaan ku yiri war sameecad baad ka hadlaysaan iyo arrintii habeenkaa dhacday dad baa ku dhintay, dhib badan baa ina gaadhay. Sameecaddii iyo wixii kale ee adoonisaan baana idin iibinaya in laydinka qaatay taliyaha hortiisa oo kaase ku dhaartay imkana noota idin qori ana idin soo iibinaya ma yeelna beeraan maxkamad la geeyaa. De taas waxaan u aragnay inay cagajugleyn tahay ama argoosi siyaasadeed ay tahay. Ummaddii kale shabeel baalil shabeelow dhashaadii waxa laayay maroodi maroodi ma layne waan garanayaa wiir waxa laayay waxa laysay wiir garo. Marka ummaddii kale reer Soomaaliland xisbigii waddani iyo kulmiye bulshadii kale way heshiisay laakiin annaka maxaa xisbiga waddani aad u gasheen ayaana lagu xidhxidhayaa annakanana lagu doondoonayaa. Marka waxaan u sheegayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dee annakana hana lasoo xidho kuwii ugu cadcadaa ee xisbiga waddani ku jiray baanu nahay, iminkana waddani baanu nahay, berina waddani baan noqona annakanana soo xidhxidha. Bulshada reer beelahan ka soo jeedana waxaan u sheegayaa waaridinkuna xadhigu diyaar garooba ama xornimo idinkana intaa waa idinku baaqaya ama diba jooga ama guda jooga ama xadhig laydin soo xidhxidho oo mid walba la yidhaahdo halkaabaad beri martay u diyaar garooba ama xornimo u diyaar garooba. Asalaamu calaykum.